walaalnimo walaalnimo waxigo walaalnimo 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 waxne walaalnimo habeenkii aan midkii hadaf farax uleedi hurda ima qabatani. Hambalya, masya Allah, tabarakallah. Halkan waxaan hambalya ugu dirayaa wala sheekhaniya Amir Qura oo gaartay 400,000 oo subscribe. Inta suuq aad joogley ah waxaan arkay Amiro idan 400,000 ku dhacday. Maxaa suubiyaa roor me idan keegeed sii gad asad keegi saagaday qadar Amira keegeed sii gaday. Amiro adigana waxaa ku leeyahay hambalyo team Amiro Qura inigana hambalyo keegiina waa kana diyaar waaye asad markaa sas uu sii baxo. Haddana Amiro Qura waxaa usii socdaa si idana farxadda ugu qayb galo maasha Allah 400,000 subscribe idana ku dhacday. Idin maaha kulka miska yaalo waa dad ku jecel leh heerkaas ku gaarsi karo. Waxaa idin leeyahay hambalyo dhamaantiina bo hadda waxaa rabaa meeshaaneeti inaan kasii dhaqaaqo aan labada farxadbo aan ka qayb galo. Yaa maasha Allah iidane guriga ugu tagaa iyadoo kidis oo macnaha iyadana filaynin. Waxaa rabaa inaan si oo macnaha surprise aa ugu dhigo dhammaantiinana waa maasantihiin insha allah. Anagana goorna waxaa u soconaa 700,000 oo subscribe insha allah. Falowna soo dhawa inakaas markii iyagana inagaa waxay ii sameynaysiin surprise ii sameynaysiin maho insha allah. Dhammaantiina waa maasantihiin ii soo dhawaada. Hadda waxaa rabaa inaan baxo si aan farxadda ugu dhaqaybsado walaalahayga. Amira adina waxaa ku leeyahay hambalyo maanta laba farxad aan la soo koobi karin maasha allah. Amira ya maxay leedahay gadaala meesha kasoo galosay? Walaa farxad loo farxada caawa aa qaadan mid koowaad oo walaalkeena xaajiyo oo 1,000,000 gaari maasha allah. Hambalyo ku dhaha walaalkeen mudulbaad walaasheeda Amira idin 400,000 gaartay hambalyo. Hadda waa kana Amiir xaafadeeda haddana imaaday saacadda dhan wallahi maasha allah. Inta usocday waaye kana ka dhamaana haddana kadib guriga aada insha allah. Amiir iyadana surprise waaye ana wiil qof u sheegay male haddana Amiir aada haddana waxaan u soconaa Amiir maasha allah. Furfurkan maanta waxaan rabnaa inaan surprise ugu dhigno walaashaydaadhow markii wiiska ka baxno aan shideynaa. Hambalyo 400 subscribers Amiir Qura reer Amiir Qura inigana waxaa idin leeyahay hambalyo ma ogo laakiinse waxay og tahay inaan kuga soo socdo aan asad ka soo dhamaaday ay og tahay iyadan mar dhale imaaday waxay jirtay xafso iyada ayaa waxaa jiray balaanka marka waa imaan inaan fiidiyo duubeyna aan ku dhahay marka ma oga masaakiinta inaan u sameynayo surpriseka. Mira,
Thank you so much. Bye bye. Bye.